madaxweyne ku-xigeenka dowlad-goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, xildhibaan Nuur Iido Beyle, xildhibaan Cabdulqaadir Maxamuud Abubakar Dhagaweyne, iyo taliyaha booliiska dowlad-goboleedka Hirshabeelle Korneel Xasan Dhicisow ayaa guddiga gurmadka abaaraha magaalada Beledweyne ku wareejiyey lacag ay ugu talagaleen in wax looga qabto abaarta ka jirta qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan ee dowladda Hirshabeelle. Guddigani ayaa u istaagay wax ka qabashada xaaladaha abaareed ee ka taagan deegaanada dowlad-goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolkiisa Hiiraan. Waxaana jira dhibaatooyin kala duwan oo ay geysatay abaartu. Xildhibaan Nuur Iido Beyle, oo ku hadlaya afka xildhibaanada kulanka goobjoog ka ahaa, ayaa sheegay in kaalintooda ay ka qabanayaan ka hortagga abaaraha gobolka. Waa gurmadka abaaraha gobolka Hiiraan oo dhib badan ka taagan yahay, oo aan ognahay in dadka dunyada ay astaysay arrintaasi. Waa arrin khayriya oo loo baahan yahay markay saan oo kale dhacdo inay dadku isku gurmadaan ayaguna iska bilaabaan. Marka annagaa iska bilaabayno, haddaan nahay reer Hiiraan, gurigii waxa yaallaan maana guriga kale looga qaadaya insha allahu tacaala. Inshallana waa taan ka hadalla arrintaas. Waxaana bil garaynaynaa dadka muxsininta Soomaaliyeed oo wax haysto oo wax sadaqaysan karo, reer Hiiraanka wax haysto, reer Hirshabeelle dowladda federaalka ah iyo NGOska dalka ku sugan oo ka shaqeeya. Intaas waa belgareynayna inay dadkan wax la soo gaaraan. Waa dhib waxay soo dhaaftay dunyadii dadkii hadda joogta inay baaba'aan. Waana ka warqabnaa waxa Hiiraan ka taagan. Warbixinta shalayna si fiican u dhageysanay. Madaxweynaha warkayga dabay doono asaa si fiican u abeelgaray doono dadka muxsininta iyo dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeelle iyo dadka Soomaaliyeed inay arrintaas wax ka qabtaan ay ka soo gaaraan. Kulligeena abeelgaraynaa madaxweynaha warkayga dabay doono. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad-goboleedka Hirshabeelle Mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adaha caalamiga ah ee deeqaha bixiya iyo dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbaday in dadku abaartu ay saameysay gurmad loola soo gaaro. Waana idugu garab istaagaynaa saacad walba oo loo baahatiina waa la helaysiin haddii aan la idmo. Dadka reer Hiiraan waxaan ka codsanaynaa inay isku gargaaraan, waxaan ka codsanaynaa inay dadaalaan, waxaan ka codsanaynaa kuwaa waxay ahaayeenna bixiyey danahoodiina meel dhigay, kuwaas waxay rabaan waa rabtiinay reer Hiiraanow gabar dahab gadday iyo gabar oo walax biilkeeda wax ka dhiibta oo ilmaheeda u barakaysay, wixii aad heli kartii qof walba waxaad heli karto koontadaas ku shub, kaa baaqamaayoono meelaad ugu tegi. Waxaan meesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed aan ka codsanaynaa iyo hay-adaha samanfalka waxay la soo gaari karaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne oo caasimadu ah, inay la soo gaaraan. Wax kastoo nooga baahatiin diyaaraan nahay. Hadda dee annaga wixii aan heli karana horena waa u bixinay oo dee 24 saac hadday biyo tahay iyo hadday baa taaba waxaan heli karna waa bixinaa. Maalin hore miiska waxaan ku baxay 100 booyadoodo biya, 100 kalena kadib waa bixinay. Ragga ila joogaana dee waa ila mid asrigaloo mas-uuliyad tahu ayuu qof wuxuu uwoodo ayuu bixiyey. Annaga dadka dhibaataysan aan madax u nahay, dadka wixii sii dhaafeen aan madax u nahay. Anigu koontadaas hadda waxaan ku shuba $2,000 wixii kaloo aan soo helana waa ku shubi doonaa haddii alla idmo. Taliyaha booliiska kun iga daro wiri, qof walba wuxuu wado, xildhibaanka federaalka kun iga daro wiri. Maxamuud Aad, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.